soo noqono adiga dhageystayaasheena qiimaha leba bal wararkii ugu khaliijka intaynaan u gelin wararka ka dhacay ama ka soo baxay bariga dhexe aynu ku horeeyno dalka Soomaaliya oo runtii ay soo ifbaxayeen bariyahan xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka gaar ahaan aqalka sare ayaa haatan waxa ku soo biiray gudoomiyaha gudiga arrimaha dibadda golaha shacabka ama golaha baarlamaanka Cabdiqaadir Cusable Cali ayaa wuxuu madaxweynaha Soomaaliya mudane Farmaajo u gudbiyay warqad ku saabsan khilaafka dalalka khaliijka iyo walaaca xubno ka tirsan buuri ay ka muujiyeen buuri mowqifka ay dawladdu qaadatay baarlamaanka wuxuuna warqadan oo shalay la gaarsiiyay xafiiska madaxweynaha loogu baaqay in dawladdu dib uga fiirsato go'aankaasi wuu sheegin gudoomiyaha gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya cid khilaafka meesha uu ka yimid iyo cid iskhilaafsan dawladdu Soomaaliya isku bay khilaafin arintaas golaha wasiirada iyo golaha iyo madaxweynuhuba wax khilaafa meena maqal arintaas isku khilaafsan yihiin golaha wasiiradu murtiyad bay ka soo saareen ay sheegeen arinta inay dhexdhexaad ka yihiin faahfaahin kama bixin cid iskhilaafsan dabcan arrimaha fulinta arrimaha siyaasadda iyo arinta fulinta waxa gacanta ku haya xukuumadda iyo madaxweynaha waxaanad moodaa in dhawaan waxaanu sheegnay ama inuu horay u saadaalinay inay soo bixi doonaan xubno u ololeeyo ama baarlamaanka dhexdiisa ha noqoto ama aqalka sare iyadoo in hore u baahinay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ah mudane ka tirsan aqalka odayaasha ama aqalka Senatka loo yaqaan Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dawladda ku dhaleeceeyay inay qaado weyday dhaqaalihii ay Sacuudiga iyo xulafadiisu ay ugu ballan qaadeen ina dhexdhexaadnimo qaadatay taasna uu ku tilmaamay midaan dan ugu jirin dalka Soomaaliyeed dhammaan madaxdanu ma aysan faahfaahin danta ay ka hadlayaan meena tafaasiil kama aysan bixin Cabdiqaadir Cusablana wuxuu sheegay in warqadan madaxweynaha uu diray uu doonayo in arinta dood laga furo balse dood marka sharciyan la eego qaanuunka dalka Soomaaliya arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo go'aanka arrimaha fulinta dalka waxa iskale dawladda Soomaaliya wixii heshiis ah ama wixii sharci dejinta u baahan ayaa u baahan golaha baarlamaanka la hor keeno balse arinta xiriirka dibadda iyo dalalka xiriirka la yeelanayo cida loo goonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed dhamaan waxa go'aankeeda gaara inta badan golaha fulinta ama laanta fulinta dawladda taasoo ah golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dabcan waxaan moodaa wali in madax badan oo Soomaaliyeed ay iskaga qasan tahay arinta shuruucda dalka iyo dastuurku balse wayna ogaa doonaa wixii ka soo kordha dabcan warqadii oo lifaaqeedina wad aragtaan warqadu ku saxan yahay xildhibaan Cabdiqaadir Cusable Cali oo ah gudoomiyaha gudiga arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka dalka Soomaaliya dabcan hadii xataa tafaasiil kale arinta ka bixino xataa hadii uu talooyin noocaas uu bixinayo Cabdiqaadir Cusable oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ama golaha shacabka qaranka Soomaaliyeed waxay dibal leeyahay inuu ballan gaar ah ka qabsado madaxweynaha dabcan arinta uu kala hadlo balse ma ahayn in arintan uu warqad dikreeta inta soo saaro uu faafiyo waxaana dad badan ay u arkaan arintaas inay tahay arin la tusayo dalka Sacuudiga iyo xulufadiisa ama ay ku qancinayaan xubno hoosta kaga xidan oo ay tusayaan afcaasha iyo arrimaha dadaalka ay ugu jiraan in qadar ay Soomaaliya godoomiso horay ayaan arinta taxliil uga bixinay dalka Soomaaliya waa dal burbursan dhibaatooyin lixaad la ka jira ciidamo shaqeeya dalka ku sugan dawladdu awood lixaad le ma laha dhaqaalaha dalku wuxuu ku tiirsan yahay inta badan deeqo ay dalalku siiyaan oo dalalka ama waxyaalo dalalka caalamka u badnaadeen dalalkan Yurub iyo dalka Mareykanka arrimaha amniga ka taageera ay siiyaan iyo qaramada midoobay laanteeda mishinka ay Soomaaliya ku leedahay iyo UNDP oo ka caawiya dhinaca tababarada booliiska iyo arrimahaas marka la eego dalka Soomaaliya dan uguma jirto inay qaataan haba yaraatee dhinac inay qaataan ama dhinac isgarab taagaan cid kasta Soomaaliya way dhibaateey kartaa dabcan hadii Soomaaliya dhexdhexaadnimo ay qaadatay waa door fiican ama waa istiraatiijiyad fiican oo siyaasadeed oo haatan ay tahay tan Turkiga maanta aynu ka hadlano madaxweynaha Turkiga uu tafaasiisha inta leg uu ka bixiyay horumarka dalkiisa uu gaaray waxyaalaha ugu badan ee Turkiga hadaynu dib ugu eegno arintiisa ayna dhinac dhigno tan Soomaaliya maanta oo aad moodaynay siyaasad noocaas oo kala u baahan tahay waxa weeye Soomaaliya ee Turkigu sidiisuba wuxuu ku soo dhaqmay siyaasadda la yiraahdo dhibaato la'aanta xiriirka dibadda taasoo macnaheedu yahay in aan Turkigu haba yaraatee wax dhibaato ah uusan la yeelan dalalka dibadda ka ah oo cilaaqaad fiican u la yeeshay cid kasta oo dalkiisa maal gashanaysa uu soo dhaweey jiray cid kasta oo dalkiisa dabcan ay xiriir siyaasadeed iyo mid military ay sameeyaan uu gacmo furan ku soo dhaweey jiray Turkigu wax uu diido uu garafka ku dhufto waxa ugu horeeyay faragelintii Mareykanka uu ku sameeyay dalka Ciraaq 2003 markaas
turkigu cagihiisa si buuxda isugu taagay haatan wuxuu kamid yahay dunida dalalka ugu waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka wuxuu ku jiraa 20ka dal ee dunida ugu dhaqaalaha weyn ama ururka la yiraahdo G20 wuxuu ku jiraa dalalka ugu saameynta badan bariga dhexe iyo Yurub wuxuu kamid yahay ciidanka ugu badan ee ama dalka ugu ciidanka badan ururka la yiraahdo NATO ayuu kamid yahay wuxuu leeyahay ciidamada ugu tababarka fiican dunida mid kamida lambarka afraad ka saddexaad ayaa dalalku geliyaan dabcan waxay inta ku gaadhay baa leeyahay istiraatiijiyada ah inaysan cidnaba dhibaateyn cidna aysan fadqalaleen Soomaaliya hadii ay ku adkayso weydo doorkeedan ah inay dhaxdhaxaad noqoto waxay noqon doontaa in ay soo baxaan kooxo fara badan oo dalkan faragelin badan ku sameeyo dalkuna uu noqon karo dal kaar ah oo la isticmaalo marba qaab cidii doonta ay isticmaasho cid kastaana Soomaaliya ama dal kasto dunida ku yaala Soomaaliya maanta uu dhibaateey kara ama qadar ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto hase yeeshee Soomaaliya Sacuudigu uma helayo uu Soomaaliya ku dhibaateeyo oo ku kalifo inay qaataan ama ay taageeraan ayaga dabcan Soomaaliya hadii tiraahdo dhaxdhaxaad baan hanay Sacuudiga dhibaato uma geysan Imaaraadkana dhibaato uma geysan dhinaca Imaaraadka marka la eego oo dalkas dad soo badan oo Soomaaliyeed baa waxay qabaan waxay leeyihiin Imaaraadka ayaa wax inooga yimaadaan waa run ganacsiga Soomaalida ama ganacsatada Soomaaliyeed aad ayay ugu xiran yihiin dalka Imaaraadka Carabta waa dal xiriir fiican dhinaca ganacsiga Soomaaliya leh laakiin arintiis weydiinta waxa weeye dhaqaalaha ugu badan yaa hela ama yaa ka sameeya lacagta ugu faraha badan taas su'aasheeda hadaynu dhageystayaasha la wadaagno waxa weeye sida runta dalkaasi Imaaraadku 800 oo milyan ayuu sanadkii ka sameeyaa alaabaha Soomaaliya aad ee dalkiisa Soomara ama cashuuraan ama xafiisyada ay ku leeyihiin sharaa'iga Soomaaliyeed ilaa kasoo bilow Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni oo wax gudbintii dalka Soomara alaabta China ka timaada ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan waxay soo mariyaan dekada Jabal Ali ayay soo taagaan dalkaasi iyo tan shaariqa ayagoo dabcan halkaas xarumo ku leh hadii Imaaraadku ay isku dayaan inay arrimahaas ciidi dalka Soomaaliya ka galiyaan dabcan Soomaalidu mar walba way iibsadayaal dadka iibsadayaasha ana waxba ma waayaan qof kasta wax ka iibi kara laakiin dadka laga iibsadayaasha ayaa mar walba wax badan lumiya dadka Soomaaliyeedna waa inaysan walaac noocaas aysan gelin Imaaraadkuna kuma degdegi karaan inay arrimahaas qaataan oo talaabooyinka qaadaan iyagayna dhibaato lixaadle u tahay dabcan wataaraan hada waxa ku filan dalka Qatar oo ay wax ka iyaga wax ka iibi jiray Qatar oo raashinka iyo cuntooyinka ka iibi jiray Qatar hada dunida meel walba cuntadii ayaa la bariyaa loo keenayaa iyadoo ganacsigu uu meel walba uga furan yahay oo ay dunidu tartan ugu jirto inay shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka hore waxaanu sheegnay shirkadaha sida kuwa gaaska sida Shell iyo Total iyo ExxonMobil dhamaan waxay ugu jiraan tartan Turkiga iyo shirkadihiisa waaweyn kuwa caanaha iyo kuwa cuntooyinka Iran Hindiya Pakistan dhamaan dalalkaas oo dhan waxay leeyihiin anaga naga iibsada oo anaga cuntadayda dhaqaatiir u soo dirsada oo baara oo kadibna ku qancinaya inay ka iibsadaan dabcan marka xigmada meesha ku jirta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan in dalkan Soomaaliyeed uu maanta u baahan yahay inuu istaago wax la yiraahdo neutral stance ama dhexdhexaadnimo inuu ka qaato arrimahan danta Soomaaliyeed ayaa sida ku jirta dabcanna mustaqbalka dalka Soomaaliyeed urdanka iyo dawladdan liicaysa ee Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka xoog leh lagu hayo waxay ugu jirtaa inay ku adkaysato arinta dhexdhexaadnimada taxliilkaas ayaynu kaga baxayna arrimaha Soomaaliya aan laba qodob oo kale aan idinku dulbaro oo ku saabsan dalkaasi iyo wixii ka soo kordhay Qatar maanta madaxweynaha Mareykanka ayaa wuxuu sheegay inay wanaajinayaan buur xiriirka ay leeyihiin dalka Qatar wuxuuna sheegay in saldhigga ciidanka Mareykanku ku leeyihiin dalkaas Qatar ee leeyahay Xudayd ay xoojin doonaan wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay hayaan codsiyo 10 dal buuri oo doonaya buuri inay saldhigyo Mareykanku ka sameystaan kuwaas oo yiri buuri xitaa lacagta naga bixinana dabcan arintaas tafaasiil kama bixin dalalka ku barayaya inay saldhigyo military ka furtaan dalalkooda lacagtana ay way bixiyaan balse waxa laga dareemi karay wareysigiisa oo siinayay TV-ga CBN in dabcan ay uu ka wado dalal Carbeed ayaa barayaya oo nagu barayaya inaanu saldhigyo ka sameysano lacagtana iyagu naga bixiyaan ciidamada badda ee dalkaasi Britain markabkooda weyn ee leeyahay HMS Middleton ayaa wuxuu gaaray magaalada Doha dalkaasi Qatar wuxuuna ka qayb galayaa tababar ama carbis ay si wada jira u muujin doonaan baa leeyahay ciidamada badda ee dalkaasi Qatar iyo waliba ciidanka la yiraahdo British Royal Navy qaybta
badda ee dalkaasi Britain waxaana la sheegay in heshiiskan horey u dhacay waana arrin kale oo muujinaysa in dalka Qatar weli uu runtii xiriir fiican dunida la leeyahay waxaana war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda difaaca dalkaas Qatar lagu sheegay in arrintan oo ay tahay baa la yiri ka hortagga iyo la dagaalanka baacsiga kooxaha wax qarbuda iyo xoojinta xiriirka labada dal ee buuri soo jireenka iyo waxa loo yaqaan wada shaqeynta dhinaca runtii military ee dalalka ka dhaxeeya waxayna ciidamadaasu dowlatuska ku sameeyay doonaan badda dalkaasi Qatar oo ay ku soo wareegi doonaan waana dalkii saddexaad ee la sameeya dowlatus tan iyo bishii June 5teedii markii dalalka afarta ay hareereeyeen dalkaasi Qatar isla markaana ay xiriirkii u gooyeen sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu qadka telefoonka mar saddexaad kula hadlay boqor Salman bin Abdul Aziz waxayna ka wada hadleen in la dedejiyo wada hadallada isla markaana arrinta la soo kufiyo iyadoo Trump uu isku dayayo inuusan muradal la'aan ku dhamaanin 4 maalmood ee Rex Tillerson xogayihiisa arrimaha dibadda uu ku bixiyay gobolka waxaana qadka telefoonka aqalka cad uu sheegay inay muradal uu noqday walow aan tafaasiil laga bixin waxa ay ku heshiiyeen qodobka ugu dambeeya yaasiin oo in ku saafmeerano maanta wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Nikolaado Mavlut Cavusoglu wuxuuna u sheegay in uu ka mahad celinayo waday yihiin dalkaasi Qatar taageerada lixaad kale ee military iyo tan dhaqaale ay runtii ganacsi ay u fidiyeen kadib markii xiriir la geliyay xilliga Ramadaanka dalkooda wuxuuna sheegay in qadiyada ku saabsan booliska military ee dalkaasi Qatar ka furteen Turkiyiintu ay tahay buuri arrin ku saabsan madax banaanida labada dal waxaana hadalka uga dambeeyay Mavlut Cavusoglu oo dhigiisa dalkaasi Turkey wuxuuna sheegay in gacan saddexaad aysan wax raad ku yeelan karin buuri saldhigga military ee aan ku leenahay dalka Qatar wuxuuna yiri waa wax u dhaxeeya buuri labada dal oo runtii wuxuu leeyahay sharci u adeegsanaya sharciga loo yaqaan international law oo sharciga madax banaanida dalalka iyo masiirka gaadhista xiriirka ay yeelanayaan dalalku wuxuuna Oglu u sheegay dalalkaasi in aysan ku kadsoomin inay farageliyaan Turkiga saldhiggiisa runtiina ay ixtiraam weyn ay gobolka dhan u hayaan ay yihiin walaaladood ayuu sheegay wuxuuna Al Thani dhankiisa sheegay inaan fashil lagu tilmaami karin buuri dadaalkii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson 4 casho qaatay asagoo u jawaabayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash oo hore u sheegay inaan waxba ka soo naasacada doonin dadaalka Mareykanka ilaa iyo inta jilbaha dhulka loogu dhufanayo buuri Qatar isku soo wada duuduub wali xaalada Qatar fari kama qodna mar walbana dhageystayaal waxaad dadka ku haysan wararkeena ugu dambeeya oo aan si doono waanad ku mahadsantihiin dhageysigiina qiimaha la iyo doodihiina aad ka dhiibanaysaan mar walba qadiyadan iyo halka ay ku dambeyn doonto ayadoo aad moodo inay haatan abuurmayaan dad Soomaaliyeed oo dabcan arrintan doonaya inay dalkeena dhex geliyaan balse taana isha aynu ku hay doonaa wabillahi tawfiiq iyo